qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka gobollada galbeedka Soomaaliland oo maanta shir jira ay ku qabtay degmada Xariirada ee gobolka Salalle ayaa waxa ay bayaankooga ku cadeeyeen in ay wax khilaafi una ka jirin degmada Xariirada iyo nawaaxigeeda. Bulshada ku dhaqan degmada Xariiradna ay nabad ku seexato kuna soo toosto. Waxaa kaloo ay warmurtiyeed koogan ku sheegeen baaq nabadeed ay u dirayaan beelo walaala oo xurgufi ku dhex martay meelo ka mid ah gobollada Salalle iyo Awdal, waxayna beelahaasi ugu baaqeen in ay ku soo noqdaan miiska wadahadalka. Geesta kale maayirka degmada Xariirada isna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in heerka amniga degmada Xariirada uu marayo meel fiican, waxaana dadweynihii halkaasi ka hadlay ka mid ah hadalladoodii. Nabadgelyaan kaga hadlaynaa, nabadgelyaan joognaa, beeraha iyaga Xariirada yaali, waxba isku maray, waxaanan walaal ahayn, waxaanan qunti iyo calaf wadaagayn malihin. Nabadgelyaan ka hadlaynaa, nabadgelyaan ka hadlaynaa, xagga Ilaahayna waa ka xagga rabbigeenna nabad baan ka nahay, xagga bili aadanna nabad baan ka nahay. Wax dhiba cidna uma geysanayno. Xariirada wax dhibahoo ka jirtaa ma jirto. Caafimaad baa ka jira, walaal baa ka jira, ehelyo walaal iyo intii wala dhalatay baa ka jirta. Waa baaq nabadeed, waxaan anagu arkaynin, laakiin ku korka joogaa malaha u arko. ayuu xariirad ku ceebeeyaa oo idhaahda xariirad nabadi kama jirto. Waxaan ku dhammaystirannahay degmada dadkii ku noolaa saaka duqaydeedii, dhallinyaradeedii, bulshada dhammaan waan taagannahay saaka. Waxaan iska dhex doodoonaynaa tuuga beenfa ka tayruunima gaadhada ee ka warrama xariirad nabadi kama jirto. Siiba waxaa la tilmaamaa reeggeedii iyo reer dudub nabadi kama jirto. Waa labada ugu daran baa la yidhaa. Waxaan leenahay kaka warramayna been buu sheegay, kaka warrami doonaa been buu sheegi doonaa. Xaaladda degmada Xariirad anigu guddoomiyaha ka ahay waa nabad, weligeedna nabad bay ahaan doonta. Beelaha deggan waxay ku caana maalaan nabad. Dadka miidiyaaga mar walli iyo waqti kasta kale xaalad baa Xariirad ka jirta been bay sheegayaan. annagu Xariirad ahaan ma maamullo dooxa derbi hore. Nawaaxiga degmada Xariirad ay xakunto wax dhibaata oo ka dhacay ma jirto. Nimanka miidiyaaga mar walli ka yidhaahda dhib baa ka jirta, cuqaaladii waa kuwa maanta jooga, culimaadiinkii waa kuwa jooga, cid ka maqan haba yaraatay miidiyaaga ma laha. Waxaynu caddaynaynaa in ay haba yaraatee wax dhibaatii ayna ka dhicin. soomaalidu waxay ku mahmaadaa cidla waxaa la seexdaa adayn cidi ku maagayn cuntana waxay macaan tahay adigoo caafimaad qaba. caafimaad qabbaan haddaan reer Xariirad nahay aan ku soo toosnay anaan ku seexanaynaa. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo hay-adaha kuwa dawliga iyo kuwa magaranaysa madaxa bannaanba inaan haddaan degmada Xariirad nahay nabad nahay. waxaan ka maqalaan hawooyinka Xariirad nabad maah, col baa ku jira, waxaan kalaa ku jira, waxaa unbaan ka maqalaa. Beelihii gelaya Xariirad dhammaantood halkanay ku dhannah, saaka gacmahan iswada haysannaa. Beenfa ka tay baa la yirhuni ma gaadhi. Dadka beenta boolitiiga ka tuuraya dhulka ayaa Xariirad nabad maahina col baa ku jira lahow. Dee Ilaahay ku siiyaanna ku odhan mayne Allah ku sikhiro. waayadii hore markay meel ay wax ka dhacaan dee ummadda amaa way ku gurmanaysay amaa way baaq nabadeed unbay diraysa odayaal iyo dhaqankii geedka ah. waxaan kaloo baaq nabad diraynaa beelaha dhinaca xagga xeebta naga xiga ee walaalaha iyagana dhan baaq nabad baan u diraynaa. oonan nin kale aanan ku duraynayn oy degmada Xariirad nabad tahay iyaan halkan uga diraynaa dowladda iyo dadweynaha kalaba baaq nabadeed baan u diraynaa. nabad Ilaahay baan waxaan nahay duqaytiisii oy dhallinyartii fuqaashii maayarkii dhammaan annagu oo dhan waxaan u diraynaa dowladda inaan nahay inaan baad iyo biyo iyo miyi iyo magaalo degmada Xariirad iyo wixii ay xukuntaa nabad iyo caano lagu seexdo. waxaa maanta isku kaa keentay
وحالد نبتقليو نبتقليو عن هينه أي أهل يجار في دماء الله ولا للي حرد حلي لما عشين حريرد لما سيحن وحاصل يجار ميدي حاصل قدوبة ضدن قارة لهذه يجار دوبة والأول بالله برهير ويسقب سنجرين مركز قبصلان وسيرها لو دلجري وعلى دحفر سنجري أعوذ لي السلل ونصيب حنته هذي اللي ببه لو دلجري أرى أريو عيدنو بالله صدرة حلقه يقولون جايلون بو النقضة نبط كل ما سيدي بكجلته dadka waxa xugaalka u hayo jooga inay inay kab inay warbixin ka bixiyaan ba fiican laakiin ciidana aan joogin inay warbixin ka dirto tiraa meeshaas waa nucaas waa saxma anoo hadan hay odayaashi iyo dhalinyaradii xarad xarad waa nabad Majid Ibrahim Muumin Aerial TV degmada Xariirada gobolka Salal